golaha amaanka qaramada midoobey ayad oo sheegtay inay u aragto in dowlaa somaliye dulaasa kor ukacaadhawar k joog wadamad hakudhega gaarma ssmeta la aaminsan labada wadan cilaaqaadkoodu gebi ahab uusa wanaagsannsoomalia xiigii farmaajo ayiiin labada wadane madaweyne xasan sheeh maxamuud labadaba usameywakta mi wab dhowr jeer booqday

oo ay ugu yeereen inay ku baacsadeen kooxda b k k ee dagaalka culus ay kula jiraan

sheege n ay burburiyeen saldhigiyo goobo dhulka hoostooda a iyo goobo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda b k k kuwaaso <muchas> a sheegeen inay gebi ahaanba ay ku naafeeyeen awoodda b k k k c k iyo w b j ooa ku tima hamaant ina yihiin kuwa arggixisa

يسياسات دي سوكو نقضي سيدان صوي تاهاي مستر تشام وحا او لكل ميا بدعوذو بطن او اي حتاكم دي هاي اروركيسة يشركة دي سلوية قانو تشام tio hadaba jirt aya wadamada carabtu waxay heshiis kula galeen trump inay dhisto ylcag aadau badan shirkada sacudi arbialagal daar al aqran ayaa heshiis gaaday afar bilyan oo dolar waxay kula gashay dhismayaa laga dhisay magaalada masqad ee xarunta dalka cumaan taasoo gaadaysa ayaa layii boqol mitir oo dhera a daar ay kamid yihiin iyo kuwo kale iyaglaga dexdhisi doono oo isugu jira ayl kabyo kaleaduwan

aada kor ugu qaaday iyadoo lasheegay in dadka qaarkood laba doolar bay bixiyaan bashii oo dhan ayagaoo markaasi koronto dhay anaida oo habeen iyo maalia isticmaalaya haddaba dalka ethoobia waxay bilaabeen in wadanka kenya iyo wadamada dariska hadabaay u dhoofiyaan wadanka kenya ayay u dhoofiyeen baa layidhi qaybtii ugu horeysay oo lacag aadau badan ka qaadanayaan shan boqol oo milyan oo dolar half a billion dollar ayaa waxay ku kici doonta ayaa layii wareejinta iyo gudbinta laba kun oo megawats oo koronto ah taaso yahay ayaa la yihi in dalka ethobia ay si joogtaana uga heli doonaan boqol milyan oo dollar siday ku dhawaaqday waaxdathe ethiopian electric power oo markaasi war martieed soo saartay ethoobia waxa ay dhammaysay dhaqdhaqayadii ugu dameeyey ee lagu hubinayo xaqiiqda jiritaanka joogtaynta koronto dabiicia oo ah in mid ay kenya ku naaloo doonto islamarkaana noqo doonta mid la hubo oo joogto abaalguuli war qoraal waxay sheegeen in riyadoodii rumooday the grand ethopian renasance dam uu yahay ayidhaahdeen kii ugu ballaadnaa ee nooca loo yaqaana hydro power dam oo webiga niilka laga aasaasay kaaso ugu dambeyntii keenay guushan ethoopiya waxay sheegtay in shan bilyan oo doorar lacag ku dhow ay ku khasirtay halkaasi isla markaana haddeerta ay awoodda darbaba inay shan kun iyo boqol iyo konton megawats oo korontaha halkii marba ay kasoo diiso sanadka labaatan labaatan iyo afar ayaa la filayaa inay korontadu sii badato dhan kale waxay sheegtay inay كرونتا دا كليا او يسان كويا كادو لنكيان يلا كي سيدون تزوك لا دلال كا سودان تابوتي قيب كاميدا صوماليا او اح قيب تاو وقوية اي رحدين اي صومالي لان تنسانيا صوت سودان اي وليبا و كلا اي اوبا هاتا اي او شاقاي اي اي دا سينا قطون تو مت اي دقالا اي دحوقن هدو تيدر كي ثوبيا اي كصوبيا دا او ديسان قيما lt orodse maaha noloshuna waay ubaahan tahay kolley in wuxuun dadka iyo dalka loo qabto waaa aragtaa etobiyaankii dagameed a dirsadeen diyaaradooduw noqa diyaara uga caalamisa qaarada aria ugama xumin laakins wa kaua intag soo roga waba laakin kaliya aynudhahano waan soo tuugsanay aduunka wasamayaa erga noosoo qarm waaan ubaahaaa ina lasoo gaado dab baa nagu kacay or nagadatay daada baana helay